كل تورك سد وضيال مركز تواجه جوتان يسوع البعض ما غلي سان كسر دوا ذا وركي وجود دبيجي هذا ما حا عصب ما ملك سومالي لان أوور لياب لأدرى دلال كريج قلبتك إيكو وكي هاي دل كم رايكنك ور لنا أصعد أن لجرنين على علمية مع عطسبة مع هنجبات با ميل أصعد يميل وكجد أن لجرنين بي أدرى دلال كريج قلبتك إيكو وكي هاي دل كم رايكنك وكان أيها الدبتشوغا كدب عليسيحو جن يفشل كوئي ماضي هشيسكي أي لقلين دالك يتوبية إي بادة الصوماليات هشيسكا سيو دقاقي وايي يوغو مركاسي أصارين أي سباها أو دقاقي وايي أما أوهر قلي وايي هشيسكا سي يتوبية إن أي كوكي يهين دلالك ريقالبيت كا إي مريكان كا وايوغو أي عليسيحو صاريان يتوبية إسلاماركان أي لصفتين دولد فضرالك إي صوماليا وأن تقول ساجد دونا وركا إدلال كريج قلبيت كايو ترين يوحى يكون جبين يا على علك يا عطسية ذا أو ذا هذا اللوك كله جرم وعي قطب كنا كوباد أيام كده لساجد دونا قطب كنا الله بعد وعي وجود بيجي بقى قبل كسناك أو كم ده قبل هذا إس سي خاتمه وحى كجري حالة أمن الدرة عقيبة كم ده ملشيات كا مصبح اوه جاميو ايانا نباب بدن كاقايستي او اسكو قجر الدلال ايا افضوب او لو قايستي دادك شعبكا اي كسو جيدة قبالة داسي اساسي خاتمو اما بيلاها هارتبا كسو جيدة مالميو قدن بيو وادوك سونو ايدينو مقالب بدن بان كاقا هادر لي ان لبان نين لقود دري هالكاسي نين كالان اللا افضوبا يو ايا افضوب تين نور جير او هرانا دلال نو عاسو كلا ايا كدعي قايبا كاميدا قبال كاسي وحا جاري degan nadii dhibaato ay ka taagneyd ciidamo ay hoggaaminayaan taliya ku xigeenka ciidamada SSC Khatumo iyo Israakiil kale oo SSC ayaa halka gaaray sida sawirkaas idin muuqato isla deegaanada deegaanka aan ka dheereynay iyagana waxa dhaqaaqyo ka bilaabay oo iyagana soo gaaray ciidamadaas iyagana garabkeeda bidix saaran oo uu hoggaaminayo abaabulka taliyaha abaabulka koobaad ciidamada SNM oo gaabinaya ayaa iyagana soo gaaray dhaqaaqyo iska soo horjeedo ciidamada SSC iyo kuwa SNM ayaana ku wada sugan isla caawa aan ina la hadlayo gobol qayb ka mid ah gobolka Sanaag mar walba halkaasii waa la isku farasaari kara iyadana waa dul istaagi doona abaabulkaasi dhinaca SNM ay wadaan iyo sidoo kale to abaabulka kale ee ka soo horjeeday ciidamada SSC ee lagu difaacayo shacabka gobolka Sanaag ee wayay ugu dambeeyay ba dhibaatooyinka xoogan la kulmayay waxaan dhanka kale iyadana eegi doonaa fashilka ku imaaday heshiiska Muusebix uu la galay Abi Axmed ee uu kula galay qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya ee laga iibiyay Ethiopia meelaha ay ka fashilmeen iyo xogii ugu dambeeyay ayaa iyadana dul istaagi doona soo dhawaada muqaalka la idin soo gaaray like saare aragtidina noogu raaba qaybta commentiga aynu ku bilownay maamulka Soomaaliland war ayay soo saareen isla markaana ay u direen dalalka reer galbeedka ee Mareykanka uu ka wakayay waxay sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ka codsanayaan dalalka reer galbeedka ee Mareykanka uu ka wakayay waa codsiya in ay waxa weeye ay ka laabtaan taageerada ay siiyaan dawladda federaalka iyo sidoo kale to garab istaaga ay ugu muujiyeen in go'aanadii ay kaga horimaatay heshiiskii aan la galay Ethiopia warkaasi sida la xaqiijiyay ma aha war madaxda maamulka Soomaaliland iyagu ay ku fikireen Ethiopia ayaa dabada ka riixaysay oo qoraalkaasi u soo dirtay maamulka Soomaaliland oo tiri sida uu sheega hadii waxay dhayn ay ka laaban waayeen dalalka reer galbeedka Mareykanka uu ka wakayay maxaan sabaynaynaa waxaan qaadaynaa talaabo kale saldhigyo ay military baan siinaynaa Ruushka Iran iyo sidoo kale to dalalka markaasi ka soo horjeeda dalalka reer galbeedka anagu Ruushka iyo China iyo Iran baan ku biireynaa oo xulufa la sameysanayna waa hadaan nahay maamulka Soomaaliland hadda way la sameysatay xaqeed xukunta awoodeed leedahay awoodeed ku sameysan karta Raashiya adigu ma keenin karta dawladda federaalka ee heshiis Raashiya la tahay oo ay heshiis la yihiin adiga wax ma ka aqbalayaan mandate kaada ma aqbali karaan warkaasi maxaa loo qaadan karaa ma cala alba ma hanjabaad ba ما بريا محلو قادن كرا هدي ادوغا دولة تاي او اوود ليدا هاي وحال ربا انا ادغو ان قادتو لكن هدي سيدا ليالي وايا سيدا سان سمين اينا ادونكو وحاسي كمتشرو دولة دولبا دانه هيدا اي اي الاشتا وحا يدا دان تاوا اي اينا كودا قاقدا دولة هاي حلو فضلا تاهد دانه هيدا كوي دانا هاد عط اي اي كدا قاقدا او دانه هيدا اي كودا قاقدا هدي ادوغو مركا دولة تاي
awood aad leedahay in aad dalal kale kula midoobi karto ama aad xulufo kula samaysan karto ama aad xulufo hore kaga bixi karto maxaabad uga sheegaysaa waxay macnaheedu tahay Ethiopia ayaa arintaasi u soo dhiibtay ee go'aan iyaga ka fula ama ay hirgelin karaan ma aha waa qorshaha Ethiopia ay maagantahay weeye qorshaha ay maamulka Soomaaliya ku dhawaaqeen waa qorshaha Ethiopia ay maagantahay maadaama dagaalada gudaheeda ay si xoogaysanayaan waxa weeye wadamada dariska oo dhan waxa weeye dagaalada ku furtay oo ay xiisada kala dagaalay kala dhaxayso heshiiskii Mosambik ay la galeen la cambaareeyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Kanada iyo France iyo Italy iyo wadamadaas oo dhan ay waxa weeye cambaareeyeen oo heshiiskaas ay ku tilmaameen mid xad gudubka Soomaaliya iyo madax bannaanideeda Ethiopia dabada ka riixayso sidaa dhahada la yidhi waxayba ku hanjabayaan baanagu haddaan nahay jamhuuriyadda Soomaaliland haddii waxa weeye ay taageerada ay Soomaaliya siiyaan ka laaban waayaan anagu waxaan ku biiraynaa xaggeed ku biiraysaa Raashka iyo China iyo waxaan ku biiraynaa Iran baan ku biiraynaa China safaarad buu leeyahay oo Soomaaliya ku leeyahay Soomaaliyuna taageera heshiis fiican iyo calaqaad fiican buu la leeyahay dhul adiga kaa weyn buu danihiisa ka dhex raadsanayaa oo bicshiradiisa iyo ganacsigiisa usoo safraysaa adigoo laba gobol kaliya danahaada uu ka arkay oo adigoo kugu taageeri maxay tahay midda labaad China horey baabad kala dhibateenba oo aad ku kala dhibateen markaad daba dhaqlaynta waxa weeye Taiwan aad joojin weyday baad kala dhibateen hadda muxuu kaa soo raadinayaa hadda muxuu kaa soo raadinayaa idoo Taiwan dowlad baan u madaxaysanay dowladda Taiwan dowladda Taiwan dowladda Taiwan aad sare lahayd muxuu adiga China kaa soo dhex raadinayaa oo waxa adiga uu kaa helayaa samaxay tahay faa'iidada hadda uu China adiga ku taageeraya maxay tahay tante Russia leedahay aniga Russia ku biirayaaba leedahay Iran Russia Iran maxay adiga interest ka helayaan haday xataa ay ku dhaawo ku taageereena maxay interest adiga ka helayaan laba gobol oo kaliya lagu soo reebay saddex gobol oo hore aad u maamul jirtay baa ka go'ay dawladda federaalku waxay u aqoonsatay maamul waxa weey maamul goboleed madax banaan bay u aqoonsatay caalamku waxay ula tacaamulayaan maamul goboleed madax banaan maxay adiga laba gobol marka ka soo doonayaan waa arrimaha marka la yaab kale weeye waa war aan laga fiirsan weeye midda labaad madaxdii maamulka Soomaaliland way isku dhaxyaaceen warbaahintii baa intii la afduubtay oo wasiirka arrimaha dibadda la afduubay oo wasiirka arrimaha gudaha la afduubay ayay shaqooyinka intay iskaga dhaxyaacdayba war saxaafadeedkanba waxaa soo saaray oo akhriyayba taliyaha ciidanka halkaasay marayaan way isku dhaxyaaceen taliyaha ciidanka weeye ninka warka akhrinaya warmurtiyeedka soo saaraya akhrinaya waa taliya ciidan ma aha waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ma aha wasiirka arrimaha dibadda ma aha wasiirka gaashaandhigga ma aha wasiirkii waxa weeye in afayankii xukuumadda Muuse Biixi ma aha wasiirkii warfaafinta waxa wax akhrinaya ee warmurtiyeedka soo saaraya waa taliya ciidan oo fashilmay oo ciidankiisi meel uu kaga warbixiyay ilaa iyo hadda aysan jirin si ciidankiisi loo jabiyay meel uu kaga warbixiyay ma jira ninka war saxaafadeedka soo saaraya warkaasa horta ka soo baxay maamulka Soomaaliland meel aan anigu u qaado waan garan waayay calaac calmiya codsimiya waxa weeye ma hanjabaadba meel aan u qaadan garan waayay waa un adigu waa war fashil awey war fashil oo ka turjumaya fashilka xukuumadda Muuse Biixi un weeye dhanka kale ciidamadii aan idan tusiyay maanta gobolka Sanaag waxaa gaaray ciidamo culus oo maamulka SSC khaatumo ka socda ayaa gaaray gaar ahaan waliba goobihii dhibaatadu waayihii ugu dambeeyay ay ku soo noqonaysay ee maleeshiyaadka Muuse Biixi ay dadka shacabka ku xasuuqeen ee ku laayeen dhanka kale meel aan ka dheereyn deegaano aan ka dheereyn oo gobolka Sanaag ka tirsan waxaa iyagana soo gaaray ciidamo taliska Muuse Biixi waayihii ugu dambeeyayna kuwa sugnaaba dhaqaaqii xoogan oo iska soo horjeeda halkaas ka socdo dadka deegaanku waxay noo xaqiijeen in mar waliba halka dagaal uu ku dhex mari karo ciidamada SSC iyo kuwa SNM markaasi waayihii ugu dambeeyay dhibaatada halkaas ka waday labada dhinacba gurmad baa halkaas gaaray taliyaasha qayb ka mid ah taliyaasha labada dhinac ciidamay hoggaaminayaan ayaana halkaas caawa oo hadda aan in la hadlayo kuwada sugan waynu eegi doonaa isha ayaan ku hayn doonaa wixii ka soo kordhona muqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dhinaca kale heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa qarka u saaran fashil fashil buu qarka u saaray Ethiopia markay dhinac walba eegtay waxay aragtay in heshiiskaasi hirgelintiisu ay aad iyo aad u adag tahay halka taliska Muuse Biixina ay maalmo ka hor sheegeen in heshiiskaasi laba bilood gudahood
lagu dhamaystiri doono laakiin tan dhinaca Soomaaliland markii la dhaho waa uu iska calool adeeg iyo hadal qariska tuura mooyeene xagga Itoobiya uu culays ku saaran yahay idan kuwan iyagu waa maamul goboleed dawladda federaalka Soomaaliya hoos taga oo ayagu haday wax waliba dhahaan waa maamul dhirifsan oo ayagu iska cadeysan weeye laakiin xagga Itoobiya ayuu caalamku culays ka saaraya oo lagu tilmaamayaa heshiiskaasi ay la galeen maamul goboleedka Soomaaliland in uu yahay mid xadgudubkooda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed isla markaana Itoobiya ay qaaday dhabbe khaldan oo geeska Afrika u horseedi kara colaado daba dheeraada oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhexmara dhinaca kale wadamada dariska la'a ee Itoobiya la oo dhan khilaaf ayaa Itoobiya ka dhaxtay waxa weeye kala dhaxeeya sida hadda Eritrea dagaal baa kala dhaxeeyo ciidamada ugu badanaaba labada xadba la soo dhoobay dhinaca Suudaan khilaaf baa kala dhaxeeyo gobolka weyn ee Alfashaqa la isku haysta oo Itoobiya ay leedahay aniga iska leh Suudaanna de aniga alaba ay leedahay taariikh ahaan marka la eegana Suudaan baa iska leh dhinaca Kenya naftirkooda waxaad moodaa inaysan si aada iskugu ficneen walow heshiis amni waa dhaweyd ay kala saxiideen oo bil ka hor ahayd dhinaca Soomaaliya iyadu warkeed badaa Djibouti iyo Itoobiya naftirkeeda madmadow baa soo kala dhaxgalay kadib markii Djibouti ay taageertay go'aankii Soomaaliya ay kaga hor imaatay heshiis beeradkii Muuse Biixi abi uu la galay si kastaba markii dhinac walba laga eego Itoobiya cuyuban bay ku jirtaa culays xooggan baa iyay kala kulantay heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay cambaareyn bay kala kulantay oo beesha caalamka qaramada midoobay urur goboleedka igad midowga Afrika ururka waxa weeye midowga Yurub iyo dhammaan ururo kale oo caalamiyaba ay kala kulantay Itoobiya oo lagu cabaareeyey dhinaca jaamacadda carabta oo galaan galan badan Itoobiya ku lahayd oo dhaqaale badan ee ka soo galaya naftirkooda si weyn ayay u cambaareeyeen mar iyo laba iyo saddexba oo ay ku tilmaameen xadgudub Itoobiya ay ku soo xadgudubtay isla markaana ay garab taagan yihiin Soomaaliya marka Itoobiya waxay hadda ka baqaysaa haddii heshiiskaasi hirgelintiisa ay ku dhaqaaqdo in dagaal xooggan oo dhinacyo badan leh uu qabsado iyadoo weliba ka cabsi qabta dalalkan carabta intooda badan cambaareeyay masar iyo naftirkeedaba tiriba dagaal baan qaadaya Eritrea oo ku hanjabtay inay dagaalka ay qayb ka noqon doonto haddii Itoobiya ay ku dhiirato inay biyaha cas ay lugta la soo gasho Djibouti oo naftirkeeda aan ogolayn oo arrintaasi dhaqaale badanna ay wadaagaan Itoobiya iyo Djibouti Soomaaliya oo waxa weeye heshiis difaac badeed la gashay Turkiga isla markaana ku tiirsan hadda Turkiga dhinaca Mareykanka UK Canada wadamo waaweyn oo iyaga naftirkooda cambaareeyay isla markaana ku tilmaamay Itoobiya inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto haddii heshiiskaasi ay ku sii socoto dhinacyo badan marka la eego Itoobiya aad bay uga cabsi qabtaa dagaal lala galo oo markaasi iyada weliba burbur u keena walow weliba iyada gudaheeda weliba oo dagaalla ay ka socdaan oo jabhadii naftirkooda ay sii xoogaysanayaan marka xukuumadda Abi Ahmed aad iyo aad bay uga cabsi qabtaa dagaal xoogan in ay kala kulanto oo dhinacyo badan la waliba mid dhaqaale mid amni leh in ay kala kulanto haddii ay isku daydo hirgelinta heshiiskaasi ay la gashay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiweyn oo eegi doonaa isha ayaan ku ahayn doonaa wixii ka soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu Tacaala.